cismaan abukar dhibbe wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka khadiija diiriye khadiija qaran xildhibaanada xildhibaan geesi uu ka mid yahay la taliyaha wasiirka sportska rombe iyo xildhibaanadii hore guddoomiyaasha sida xarunta talasujeedinta guri xaaji bahda sportska oon kala harin oo horkacayaan haleeyaashii macalimiintii macalin muuse oo ka mid yahay macalin sacad iyo haleeyagii weynaa ee kubadda kolayga axmed muuse iyo axmed yare sportsku wuxuu leeyahay xiriir aan dhammaan oo in la wada sheego ay tahay inta badan guddoomiyaha kubadda kolayga oo ah haliyey weyn oo sportka runtii u ah dhabar guddiga qabanqaabada oo doctor cali cusmaan iyo cali amiin iyo meeshaynu fadhino ninka iskale ama hotel dolphin oo maxay ahayd haddana guddoomiyaha xiriirka mini footballka ah xaaji aadan iyo dhammaan shaqaalaha hoteelka kulli waxaan leynahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan tacsi runtii waa laysu yimaadaa, aroos waa laysku yimaadaa, laakiin sideedaba wax walba waxay leeyihiin masab ay leeyihiin. Aada iyo aada waxaan mahad gaara ugu celinaynaa wasiirka warfaafinta iyo wasiirka dhalinyarada gargaarka, sababtoo ah wasiirka dhalinyarada wasiirka warfaafinta markaan eray hawl tacsidia oo ninka sportska dhinac ka ahaa dhinacna ka ahaa muxuu ahaa wariye weyn oo caana ayaan wax u samaynaynaa. Wasiirku waa kane shir bay u fadhiyeen isaga wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimayaashu ay rabeen inay u sameeyaan tacsi gaar ah. Markaasuu yidhi taa wadeen baynu kula daaranaynaa, inankaanayna qaadanaynaa ininka hore u socda. Wasaaradda tay wado dhan waa joojiyey, wuxuu yidhi qoladigiinii sportska ahaa baan u dabagelaynaa. Wasiir waa kaaga mahadcelinayna. Wasiir khadiija diiriye khadiija qaran, marka aan iri maxay ahayd axmed baan tacsi loo samaynaya, qofka u horeeya waa anigay tiri. Intaasuunba ehel laysugu yahay maalinta laysu baahan yahay qofka in la helo. Mas-uuliyiinta qaranka inoo wada yimaadeen inagala qayb galaan tacsidanaan la weyneeyo, ilaah baa weyn oo waaxida, loona duceeyo. Dadku waa maanta axmed annagu rag dadkii yaqaanaan ahayn isyaqaanay shaqsi ahaan saaxiibaanu ahayn annagu waa intii horena waxaanin sports ahaa, macalina waa ahaa, garsoorena waa ahaa, saaxiibna waa ahaa. Waxaan markaa taariikhda sida ragga hore ka sheekeeyeen lama soo koobi karayo, waayo qofka wanaagsan nin walba wuxuu jecel yahay inuu intuu ka yaqaanay uu ka yidhaaho. Waxaan un leenahay haddaan nahay dadkii sportska madayaasha sportska ay soo wada shaqeeyeen oo isyaqaaneen, gaar ahaan kubadda kolayga oo guddoomiyuhu kale noo joogo haddaani iyo xiriirka ciyaaraha fudud labada uu ka tirsanaa haddaana khaldanayn labada waxaan leenahay annaga in weyn baa naga baxay dalka. Dhibaatada dhacday waxay tahay haddii la wada joogi lahaa qofku qiimihiisa waa la garan lahaa oo wuxuu qaban lahaa kontankaas sano way muuqan lahayd, laakiin soddon sano burbura oo ninba meel adduunka u kala haajireen uu kiiniya aaday kadibna b b cda xaggaa shaqo u tegey magaca iyo codka aan maqlaynaa ina deeqsiiyey waxa uu yahay Saciid Cali Muuse waa maqlaysan hadda markuu ka sheekeynayay. Waa sidaanu ku dhaqaanay halkan, waa nin nin walba la saaxiib ah. Waagii horena dadku waxay saaxiib ku ahaayeen ama degmooyinka xaafadaha iyo sida wax maaragtay sportskii loogu wada sheekaysto. Marka anigu waxaan u daynayaa madaxda dambaan u daynayaa keliya waxaan rabay inaan u tacsiideeyo oo aan dhira ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo
waxaan aad u jeclaystay runtii markii aan nidhaahno mas-uuliyiintu ha nagala soo qayb galeen, wax weyn waxaa ah markay ku soo ajiibeen adigu oo ah maxay ahayd qof dadku caadi baa layska wada yahay, laakiin wasiir leh maanta inuu shaqadii golaha wasiiradan ay sugayaan, aad tidhaahay war arrintaa yar baan u qabnaa. Waxay u yimaadeen maxay tahay? Waa weynaynta Axmed maaragtay la weynaynayo ayay tahay. Dadkii la shushaqooyay media sida muxuu ahaa Diinaario kalena ay noo sheegeen. Marka anugu waxaan leeyahay maanta waa haddaan lahay odayaashii sportska taa aadna soo xusteen ood nooga timaadeen, waxaan leeyahay inta kaloo maqana ha ku daydeen halkan hoygan Dolphin la yidhaahana waxay noqotay meel ummadda Soomaaliya taariikhdeeda habeen iyo maalin lagu soo bandhigo, aan la kala soocin yuu yahay muxuu yahay. Kuwa noo yimaado hadda ninkaan iga sheekeynayo Axmed Muuse waa ragga bilada dahabka baseballka qaaday. Maalintii halkan aan ugu samaynay xafladda maxaa loogu samaynayey waa inaga istaahilaa. Markii Saciid Ducaale la soo sheegay sidaas kale halkan ugu dhignay rag hadda jooga oo maalmahan martin oo ahaa kulli waa noo yimaadeen halkan hoygaad aragtaan. Marka waxa weeyaan keliya ma aha in muxuu ahaa aanu nidhaahno tacsi kaleen ku dhigana, waa ku soo wada weyna, ku soo dhoweyna. Waxaan aad iyo aad mar walba aan jecelahay wasiir adiguna maanta wixii ka dambeeya qoladaada Somali National TV-ga iyo radio Muqdisho qolooyin la yidhaaho Astaan iyo Muqdisho Cable ayaan baha wadaagnahay iyo asal marka waxaan ka wadnaa qoladaana waxaad ka dambeeya inaan ugu soo xirtaan jeclaan lahayno aan iyaguna aanay ka maqnaan qoladan se wax walbay nala wadaagaan halka ayaga gaarsiin si ugu noqdaan wararka Soomaaliya dowladda keeduna u noqdo midka koobaad. Ha ku soo biiro dhaqdhaqaaqan jira oo Soomaalinimada ah ayaan kaa codsanayaa. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ina lillaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cinduhu biajal musama. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu dhiibo iyo wuxuu qaato wax kastana ajal bay agtiisa kala yihiin. Ajasiisi ayaa dhammaatay. Maanta waxa uu nooga baahan yahay Ilaahay inaan u barinno annaga banaanka joogna. Xadiis waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam meyd baa la soo agmarsiiyey, dadkabaa waxay dhaheen waa ahlu khayr wajabad ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid kale ayaa la soo agmarsiiyey, dadkiibaa waxay dhaheen waa ahlu shar wajabad ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dibadda waa la weydiiyey, waxaa leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam kii hore wajabadkana wajabad maxaa waajibay, wuxuu yiri kii hore khayr baad ku sheegteen janna u waajibtay, kii dambena waxaad ku sheegteen shar naar baa u waajibtay walciyaadu billaah. Oo kama qaala sala allahu calayhi wasalam antum shuhadaa ullaahi fi lard, waxaad tihiin marqaatiga Ilaahay oo dhulka jooga. Marka walaalayaal, ammaanta hadda waa maqlaynay dadka naga horreeyey, aniga Axmed qaraabaan nahay, ismaanaan aqoon, waa ismaqla jirtan keliya. Ilaahay ha u naxariisto, laakiin wanaaggaas dadku ka sheegayaan u qoraynaa insha allah. Walaalaha asxaabta, sidaanaa fiican asxaabnimadaas in la isugu yimaad, la isugu duceeyo, qabiil iyo qoqob iyo maaragta wax matarayo, sidaanaa fiican Soomaalidu sidaanay ku hagaagsan tahay. Sida waxna talina sidaan waaye, sida dalku ku hageera sidaan waaye. Axmed gadaashiisa Ilaahay nama fudnaayo, walaaltinimadaas ugu timidna Ilaahay noo xoojiyo, dalka dhanna Allah deeqsiiyo. Waxaan leenahay Axmed Allah u naxariisto owlaaddii iyo ahlkiiba sabar iyo iimaan, annaga sabar Allah naga siiyo. Jasaakum Allahu alkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullah. Inkastoo mar hore ugu dambeysay arasoo BBC-da kiina Nairobi noogu yimid oo aan nala joogay kadib isbaarak runtii dabcadiisa qof walba ka shakeysay wuxuu ahaa nin qaaliya oo aad aad qaali u ah oo Soomaaliya. Axmed ma ahayn nin qabiil ma ahayn, wuxuu ahaa dabeecad dad ku raaca. Runtii
قفل بوادي بنايا ومحوري ثلاثة بنا هايو لكن واحد لنا هاي من آدو في عن يا كبحي مجتمع صوماليات وودع إنه علينا إلهي دب نفاسيو جلده كورابيو قفك في عنا ومتى أمر خاتفرت بركة وحنا برغات فرينا إن إحنا عبد الله ها شخص وحبه كفي عن وادي هذا ونكسن أنا كواحد لا يمجع إجا كي حرنت رسوجين الصوماليات يمجع إسبورتك وحنا لا هي إلى هي هو نحريستو إحنا عبد النور كذا شيء سيلا هنا من في الدنيا السلام عليكم ورحمة الله إجا يمجع عود أرد دلني رد إسبورتك إن عن كسو خيب قالنا برورديقة لو برورديقة أيو هل يي سبورتي عبد النور احمد عبد النور وانت احمد عبد النور وحا لو سفي انه اهانن ادي اد وفي عن وحن قرا يعني نفتيده ما دام ان سبورتي ما هو اها ان مدة ان كجري انه اهانن ادي اد وفر فرعون بشاش وحن اهانن marku uu ayartooyada qalad ka galo ama qalad uu galo waa ku qosli jir waxa uu ay waa afka uu muxuu ahaa waa soo dhawey jiray sababtu waxa uu ayadii isku furtid mi ka ayartooyada waxa aad moodaa waxa uu inuu muxuu ahaa si kale ay arinta isku bedelayso marka aad iyo aad buu aan in fiican oo muxuu ahaa mudan in maanta loo barordiiqo waxaan arintaas asaa keensaday marka waxaan leeyahay dhamaan wadaarad warfaafinta ayaan tacsi u gudbinaynaa ehelhadii iyo qaraabadii waxaan leenahay sabar iyo maan allah naga siiyo waana mahadsantiin